Wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan ayaa waxa uu si kulul u cambaareeyey shaqsiyaadkii ka dambeeyey burburintii loo geystay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya xarumaha ay ku leedahay deegaano ka tirsan jubbooyinka, islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay in dowladda Soomaaliya ay waddo baaritaano la xiriira ciddii falkaasi ka dambeysay, sharcigana la marsiin doono siduu hadalka u dhigay wasiirka boostada isgaarsiinta Soomaaliya. Waxaan si gaar ah ku cambaareynayaa mar kale xadgudubyada loo geysto xarumaha shirkadda Hormuud iyo shirkadaha kale ee Somtel iyo Amtel ee gobollada Jubbooyinka iyo Gedo oo ugu dambeeyey weerarkii xaasquran ee bishii hore aynu soo dhaafnay. Waxaan idinku wargelinayaa in ay dowladdu waddo baaritaan la xiriira xadgudubyadan oo dhan. Waxaan idiin ballanqaadaynaa in lagula xisaabtami doono cid kasta oo mas-uuliyadda yeelato, annaga oo raacayna hababka diblomaasiyadeed iyo qaanuuneed ee laga maarmaanka u ah. Sidoo kale Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya, waxa uu ka dhawaajiyey in dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe la xiriira sidii la isugu firi lahaa wicitaanka taleefoonada dalka. Dhinaca kale, waxaan shacabiga Soomaaliyeed horey ugu sheegnay in la isku furi doono iswicitaanka taleefoonada dalka. Waxaan mar kale ku celinayaa in ay socoto howshii islamarkaana dhowaan ay bilaaban doonto isku xirka iswicitaanka gudaha shirkadaha dalka gudihiisa. Waxaan rabnaa in isku xirka uu noqdo mid joogto ah oo aan fashilmin, annaga oo ka faa'iidaysanayna casharadii laga bartay isku xirkii fashilmay ee 2014. Waxa aan hadda ku howlanahay xallinta caqabadaha la filan karo, sida caqabadaha farsamo, qiimaha, habka xallinta khilaafaadka iyo xuquuqda macaamilka. Hadalka ka soo baxay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya kadib markii dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay burburin u geysteen shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya xarumaha ay ku leedahay deegaano ka tirsan jubbooyinka, iyadoona aysan ahayn markii ugu horreysay falkaasi ay ku kacaan ciidamo ka tirsan dowladda waddankaasi Kenya. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.